Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan waxaan dhageystayaal meel walba joogtaan iyo si walba maqalkaygeedii soo gaaray ba ku soo dhawaada warbarqeedka subaxnimo subax walba hadaan oo kala aad kala socotaan warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawaar. Waa subaxnimo axada taariikhdu ay ku beegantahay 11ka bisha shanaad sanadka 2017. Barnaamijka saaka waxaa idinla socodsiinaya hadii ba weyno uu kala noqdo anigoo ah Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa. Xawaaladan Daud Nuur ayaa soo saartay barnaamijka. Munir Kaskayna oo farsameynaya qodobada aad ku dhigaysaa doontaan hadii ba weyno uu kala noqdo waxaa ka mid noqon doona wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir wada tashi ah la yeelatay qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Munaasabad ay xilka kula wareegayeen agaasimo waaxidii u dhawaan soo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Ku dhawaad 10 harween oo ku kala nool degmooyinka gobolada Banaadir oo loo soo xiray tababar ku aadan xirfadda dawaarka. Maamulka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaanka Qaylaweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiiq oo ka hirgeliyay iskuul in ka badan 100 arday ee Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku dhageysan doontaan hadii ba weyno uu karaal noqdo ee u diyaar garowba mar kale barnaamijkii oo dhameystiran. War maanta maxaa magaalada ka cusub? Garan maayo wax magaalada ka cusub balse City FM ayaa la weydiinayaa wax cusub iyo wararka haatan soo dhacay. Oo maxay bulshada u tabisaa? Wax ay bulshada u tabisaa warar turxan baxsan oo xaqiiqda ku saleysan City FM Somali Radio. Midka meyga jooga, midka ganacsiga galguranaya iyo midka beertiisa falanaya intaba waxay dhagta ku hayaan dhageysiga wararka iyo barnaamijyada City FM Radio oo adna dhageyso walaal wararka iyo dhacdooyinka caalamka ee isla waqtigaasi taagan. Oh, hadda ayaan dhageysanaya ii sheeg muujada City FM 89.5 FM megahertz. City FM maalintay magaaladeenu timid baa baahida warbaahineed bulshadeena ka baxeen. City FM waa baahiyaha baahida bulshada. Waa hagaagsida hordhaca barnaamijka warbarqeedka subaxnimo aad ugu maqlayseenba wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Canshuur ayaa waxa uu shir wada tashi ah la qaatay qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka jira dalka Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay noo soo koobaya wariyaheena Muniir Muuse Bujeeti. Muniir Kaskay, shir ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shirkaasi ka qayb galay shirkadaha isgaarsiinta dalka. Shirkani oo ahaa shir wada tashi ah isla markaana looga tashanayay sidii loo hirgelin lahaa sharciga isgaarsiinta uu dhowaan saxiixay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale shirka looga tashanayay sidii loo bilaabi lahaa bixinta canshuuraha ee laga doonayo in ay bixiyaan shirkadaha ka howlgala dalka iyo arrimo kale oo la xiriira sharciga isgaarsiinta dalka. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur. Halkan waxaa ka furmay sir wada tashi ah soo wada qabqaabisay wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo wasaaradda maaliyadda. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, kaas oo lagu lafuguraayo lagu hadlay hirgelinta iyo dardargelinta sharciga dhowaan madaxweynaha uu ku saxeexay 2 Oktoobar dalka, oo ah sharciga isgaarsiinta qaranka, sharcigaas oo ahaa sharcigii ugu horeeyey dalkan abid u yeesho. Mar haddii meel marintiisii ansixintiisii ay dhammaatay, maanta waxaynu guda galnay in sharcigan la hirgeliyo, cashuurtiina maartay la dhiibo. Mar haddii cashuurtii la bilaabayo iyo qaabka loo bilaabi lahayna inaynu ka wada tashanno, sababtoo ah sharcigan wuxuu ku waajibiyeyaa shirkadaha waajibaad isla markaasna wuxuu siinayaa xuquuq, oo ah sharcigan waa sharciga ilaalinaya danahooda, difaacayay horumarintooda, iyo in sektorkan ama dhammaan gaabadaha isgaarsiinta dalka la hormariyo. Sidoo kale wuxuu ku waajibiyeyaa shirkadaha in xuquuqaha lagu leeyahay ama waajibaadka lagu leeyahay ee ah cashuuraadka
inay bixiyaan iyo qadmadaha kale ee lagu leeyahay oo sida cashuuraha shatiyada iyo wixii lamid ah kuwa waa gaari doonaa laakiin sharci waxa uu runaa tartiib tartiib inuu u kobco tartiib tartiib loo hirgeliyo si wada tashi aan in maartay hawshaas lagu qabto marka kulankan waa kulan wada tashi ah shirkadihii loogu yeeray aynu rabno dhammaanteen inuu ka wada qayb galno sidii sharciga loo hirgelin lahaa uu dhaqan geli lahaa Munir Muuse Bujeeti Munir Kaskey idaacadda iyo telefishinka City magaalada Jawhar aad ayaa maasantahay Munir munaasabada ay xilka ku wareegayeen agaasimo waaxidyadii u dhawaan magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya oo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya Cabdullaahi Xambali Sheekh Axmed ayaa inoo soo koobay warbixintaasi xogeyaha joogtada wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa waxa uu kula dardaarmay agaasimo waaxidyadii xeelka la wareegay in markaasi ay wax u qabtaan bulshadooda Soomaaliyeed xogeyaha joogtada wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka mudane Axmed Xasan Yuusuf waxa uu sheegay in bulshada wax loo qabto ayuu kula dardaarmay agaasimo waaxidyada cusub ee wasaaradda waxbarashada ay magacaawday munaasabad loo qabtay ayuuna hadalkaasi ka jeediyay waxaan Ilaahay ka baryay inaad si daacada amaan idinka rajaynaya inaad si daacada oo niyad samiya oo adeeg maaragtay dhaba qabata inaad ka dhigtaan waynu ognahay maanta markaynu eegno wasaaradda inaynu almas nahay un horta badax ka nool adeeg baa loo baahanya in la dhaadhiciyo oo maanta iskuulka xamar jajab ku yaalla ama xamar weyne ku yaalla ama waabari ku yaalla ama madiide ku yaalla way yartahay saamaynta aynu ku leenahay haddeen rabno waxyaalaha dhabta wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan soo magacaabay agaasimo waaxidyo kuwaas oo laga soo xulay bulshada qaybahooda kala duwan Cabdullaahi Xambali Sheekh Axmed idaacadda City FM Jawhar waad kontan haween ah oo ku kala nool degmooyinka gobolka Banaadir oo ayaa waxaa loo soo xiray tababar ku aadan xirfada harqaanka warbixin muurtaasi ku saabsan waxa ino soo koobaysa wariyeena xawladan Daawud Nuur gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuula Axmed Gabale ayaa waxa ay tababar u soo xirtay kontan haween kuwaasi oo bartay xirfada tulista dharka ama tulista harqaanka waxaana tababarkani uu soconayay muddo 4 bilood qaar ka mid ah haweenkii uu soo xirmay tababarka ayaa waxa ay sheegeen in inta uu socday tababarkani ay wax badan ka faa'iideysteen isla markaana hadda ay ku shaqeysan karaan xirfada ay ka barteen tababarkan socday muddo 4 bilood haweenkan ayaa waxa ay sheegeen in ay toli karaan dharka noocyadiisa kala duwan iyadoona munaasabada tababarka loogu soo xirayay ku soo bandhigay noocyaha kala duwan ee turista dharka qaar ka mid ah haweenkii loo soo xiray tababarka isla markaana bartay tulista dharka ayaa waxa ay sheegeen waxyaabaha ay ka faa'ideen muddadii ugu socday tababarkani bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu ah Ciwaad Xasan Axmed qaran gudinteeda maanta la taagan yahay
waxaan bartaa waxaan bartay dhar tuluugan bartay go'yaasha sariirta iyo dhar saakooyinka ilmaha si loo talaayo dadka waaweyn waxay dhimi malan hadda maasha allah haddaan harqan qaato oon eradayga horta saan fadhiiso saako waa tolo karaa dirac waa tolo karaa wax makasta soo mar waa tolo karaa xataa shaatiyaasha ranka inaa isku dayaamud hadda aan diyaar u ahaawo xirfaddan waxaan waday muddo 4 bilood ah aan ku baranayay kharkaanka 2 bilood waxaan baranayay sidii aan u wadi lahaa kharkaankan oo aan lugaha iyo uga baran lahaa gacnaha aan 2 bilood waranayay intii ka dambaysana waxaan baranayay inaan dharka tolo ambuurada tolo saakooyinka tolo boyaasha tolo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda ururka haweenka qaranka soomaaliyeed gudoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliya ayaa waxa ay haweenkani loo soo xiray tababarka kula dardaarantay in ay ku shaqaystaan xirfadan oo ay barteen isla markaana ay ku maareeyaan noloshooda waxaana ay sheegtay in mar walba ay garab taagan tahay haweenka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa tihiin gabdho tababarkooda uusan 4 bilood keliya ahayn ee khibrad leh u dhiganta 4 sano sababtoo ah markaad 4 bilood qaadateen 4 biloodna waxaad qaadanayseen saad u baraktis garayn laheedeen wixii laydin baray waana tan maanta wax soo saarkiinna uu gaaray in cambuurada quruxda badan leh ee dooqa qofta fiirsata ay aada ula dhacayso ee naqshadaha kala duwan iyo ee staylka kala duwan le aad ku soo saarteen waxaan haddii ilaahay raalli ka noqdo ururka haweenku idiin qorsheeyey in aad tababarkiinnii waa dhammaysateen aan suuqa laydinku daynin oo aadan laydin dhihin waa laydin xiray iska baxa waxaad noqonaysaan ilaahay idinkii iskaashato haweena oo ka howlgasha ee siday u horumarin lahayd maaragtay aqoontooda isla markaana wax soo saarkooda ay u horumarin lahayd ururku wuxuu u dagaalamayaa u halgamayaa inuu suuq idinkugu helo badeecadda aad soo saartaan inaad heshaan qandaraasyo iskuullada uniformka lagu dhiganayo inaad heshaan qandaraasyo ee shaqaalaha dowladda inaad heshaan qandaraasyo goobaha kale ee maaragtay ee private-ka ee gaarka loo leeyahay dadka ka shaqeeya uniformyada isticmaalaya iyo maaragtay ee calaamadaha loo isticmaalo wax soo saarka halkaa inay ka bilaabato ilaa ilaahay idinkii aad ka gaartaan in gabar walba isku filaato haweenkan u soo xirmay tababarkan soconayay muddada 4 bilood ayaa waxa ay noqonaysaa mid ay ku faa'iidayaan isla markaana ay ku maareyn karaan noloshooda xawladan daa'uud nuur raadiyo iyo telefishinka city jowhar maamulka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay deegaanka Qaylaweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga Warshiiq ayaa waxa ay ka hirgeliyeen iskuul Saalax Cabdisalaam Maxamed Saalax Alaab ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya maamulka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu iskuulka hirgeliyay deegaanka Qaylaweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiiq gudoomiyaha degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed ayaa sheegay in ay deegaanka Qaylaweyn ee uusan ahayna deegaankii ugu horeeyay oo maamulkiisa ka hirgeliyo iskuul balse ay jiraan deegaano kale oo hoostaga degmada Warshiiq oo laga hirgeliyay iskuul kale laakiin aan loo isticmaalin sida loo talagalay gudoomiyaha degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed ayaa dadka deegaanka Qaylaweyn ku amaanay in ay yihiin dad isku duwan kana faa'iideysta fursadaha soo mara Qaylaweyn waxay sameysay ma fadhiisan waxbarashadii halkeeda ka sii waday rag baa u duubtay ilaa ay ka bari haddana ay ka hesho dhismahan cusub oo aad u jeedaan wuxuu ahay midabka sida la sheegay muxuu cagaarka cagaarkan wuxuu horseed u yahay waa muu tilmaamaya barwaaqada haddaad guduud aragtaanna dagaal waay waa wadiig haddaad cad aragtaanna nabadgelya lagu dalbana
marka waa mahadsantihiin barwaaqada allah idin siyaadiyo waxaan rabnaa iskoolkan in uu noqdo mid laga faa'iidaysto iskoolaad badan aynu horu dhisnay waxaa ka faa'iidaystay awoorka iyo kamiliga dadka kama faa'iidaysa aanu samayno qaarkood waa sisilu gooyeen qufulka saarnaa ayay koollada berta ku dhiijinayaan si fiican loo furan maska daba shaqeeyeen marka reebeeqay la weyne waxaa isleeyahay waa dad ilbaha tuulooyin kalaban ay kormarsiinaan moodayaal si iskugu duwan ay u dadaalayaan ragaa idii istaagay in raggaas aad caabisaan idinkuna ad garab istaagtaan aan rabaa saalax cabdisalaam maxamed saalax caalaba idaacadda iyo telefishinka city jawhar waxaad la socotaan warbaraqeedka subaxnimo subax walba hadaan oo kale aad kala socotaan warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawhar. Arday gaaraysa tiradeeda 115 arday ayaa waxa ay deeq waxbarasho ka heleen dalka Suudaan, waxaana deeqdaasi waxbarasho siiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Deeqdaasi waxbarasho waxaa siiyay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan iyo gudoomiyaha ururka ardayda qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdiqani Nuur ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen magaalada Khartoum ee dalka Suudaan. Waxayna ka warbixiyeen tirada arday ee deeqda waxbarashada ka heshay dalka Suudaan, waxa ayna sheegeen in ay haatan soo gaareen tiro dhan 115 ardaya, isla markaana ay yihiin dafcaddii 9aad ee gaarta dalkaasi. Waxa ay sheegeen in sanad walba xilliyadan oo kale ay ka helaan deeq waxbarasho dalkaasi. Waxaa halkan aan ku soo dhaweynaynaa ardaydii Soomaaliyeed deeqda waxbarasho ka heshay dalka Suudaan qaybteedii labaad maanta soo ambabaxday. Qaybta koowaad oo maanta aan ka soo ambabixinay magaalada Muqdisho waxay ahayd 98 arday. Haddana waxaa soo degtay qaybtii dambe ee maaragtay oo ah 17 arday, tiradoo kaamil noqonaysa 115 arday. Marka ardaydan soo degtay waa ardaydii sanadkan deeqda waxbarasho ka heshay dalka Suudaan. Waxaan ardayda Soomaaliyeed aan ku soo dhaweynaynaa magaalada Khartoum, waxaan u rajaynaynaa in dalkan ay u noqoto dalkoodii oo kale maadaama gudaan waxaan jeclaa inaan taasi ku soo gabagabeeyo warbaraqeedka subaxnimo subax walba hadaan oo kale aad kala socotaan warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jawhar. Warka waxaa saaka idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa, xawaaladan Daawud Nuur ayaa soo saartay, Muniir Kaskayna waa uu farsameynayay. City FM ayaadna kala socoteen, dhegeysigiina waa aad ku mahadsantihiin. Intaan warkan warxay ku kulmayna waxaa idin leeyahay amaano Allah.
isuxdi sinaba uma kala fogee Soomaalidu waa walaal sukeeyo way isuxdi sinaba uma kala fogee Sidriga iyo laabta isu fura Minimo aanu sahmine Minimo aanu sahmine Sidriga iyo laabta isu fura Minimo aanu sahmine Minimo aanu sahmine Isu Samir Somali kasoo shalay salalkii dhacay Isu Samir Somali kasoo shalay salalkii dhacay Xusuusta ay qalad masaxo waasuniyo way way xun Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Isu Samir Somali kasoo shalay salalkii dhacay Isu Samir Somali kasoo shalay salalkii dhacay Xusuusta ay qalad masaxo waasuniyo way way xun Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga kasiman zila hayo buraha silsila Somali du qamit qura sadqiya luqadaba kasiman zila hayo buraha silsila Singuni dadka si daga miyey kala socmayan miyey kala socmayan Singuni dadka si daga miyey kala socmayan miyey kala socmayan Isu Samir Somali kasoo shalay salalkii dhacay Isu Samir Somali kasoo shalay salalkii dhacay Xusuusta ay qalad masaxo waasuniyo way way xun Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Samaynta qabil kataga Isu Samir Somali kasoo shalay salalkii dhacay Isu
سومير سومالي كسحو شالي سلال كي دعاي حسوس طاي قلاد مسحو واسونيو ويا ويا حن سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا إسو سامير سومالي كسعو شالي سلال كي دعاي إسو سامير سومالي كسعو شالي سلال كي دعاي حسوس تاي قلاب مسحو واصليو ويا ويا حن سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا سامين تا قبيل كتغا